السلام عليكم صاحبيال ميل كاستو ميديا تشكوتان بل صاحبيال كسور ودا عيارهيو وركا ugu dambeeyay maanta kamal daariga waxaan soo qaadan doonaa ciyaarahay waxyaabaha ugu weyn waxa laga leeyahay caawa kulanka derbiga Liverpool iyo Chelsea ya kulankii lagu caajisay ba caawa la ciyaaraya waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay ciyaarta Man City min Barcelona waxaan eegi doonaa xaaladii ugu dambeeyay Arsenal oo xalay ciyaartooda ka dhex kacday kadib xilli dambe oo laga bareejin gaaray waxaan eegi doonaa Liverpool Van Dijk oo dib u soo hadlay Guardiola oo ku digtay Jurgen Klopp mucjisada ka soconaysa Africa Cup Nation iyo waxaan eegi doonaa warka ugu dambeeyay kalibsiga ciyaarta oo soo xirmaya saaxiibyal nacmado subscribe kana saar ku channel ku xusal ku rujiray share ta iyo like ta isku dirka saaxiibyal ciyaar u jecel barnaamijkeena garsiina waan salaam ay saaxiibyal wal ciyaari baan eegi doonaa intaan kaan kugu gudgelinaa aan u duceyn walaalayna in la dhibta ka dulqaado still Somalia galmudug wali koobkoodi waa la siinayaa baa leerunti waraba waxaan maqlayaa in garoonka dib loo geyn doono la siin doono mashii kara hadii taageerashii midan loo ogolaan doono buuq lagama kacay mar kale waxa laga yaabaa in uu sitoos si gooni loo siiyo dhalo koobkiina ku dabaaldega yaa tiimkii koobkoodii heli waayay weeyaan runtii maadaama koobku uu hayay reer galmudug garoonkii dhan ay buuxiyeen iska daba dhacday bahashiina yaa marka waxa weeyaan kala orod baaba ka dhacayo laakiin waa championiska still socod baa ku soo jira oo still cadaaday inay ka dagaana way doonayaan yaa xafladii tiimka loo qaban jiray markay ciyaaruhu gobolada soo dhamaadaan xataa ma waxa weeyaan kama gaarnay leeyihiin runtii annaga cadaadow baan nahayaa marka still waa ka warka hanbal iyo championiska sidoo kale waxaan leeyahay waa banooni aan cala abuuge yaa ciyaartu hirshabeelle way dadaaleen runtii iyo runtii oo in waxay ahaayeen tiim kale u qalmay inay champions noqdaan balse kooxuhu cusub marka xigta yimaadaan bay qaadaan galmudug taanba wasan maalmeen dhan ku soo celinayay markii hore waa laga qaaday marka labaad way qaadi karaan sababtoo kooxda hore mar looga qaaday marka labaad way qaadi karaan marka waa kaayo kolay marka dambe insha Allah waayahay caawa waxa la filayaa in ciyaar xiisa badan ka dhaca ingiriiska balse waa dhafar xamud raageys Liverpool oo kale waxay soo galeysaa 11 ka habeenimo xataa 11 ka habeenimo maahane rubio lagu daray weeyaan baasha weena waalaysaa caawa xilli Man City soo hormari doonta laakiin ay soo galeen ciyaartidu 11 ka habeenimo iyo barka Barcelona caawa waxay soo galeysaa 9 ka habeenimo oo sun bay la ciyaarayaan nimanku in waa ka jabanta ayaantan haddaan ku horeyna Liverpool iyo Chelsea kulankan Liverpool waxay doonaysaa inay Chelsea ka badiyaan so Liverpool ne kuftama dooniso laba ciyaarood ba Liverpool isu raacayo shub ah midna waa Chelsea waa ka sheegay kan kormada waaweyn ka sheegin karin ya iyo ciyaarta xigta oo ay la ciyaareen Arsenal waxa la sii badisay Liverpool marka ya laba tijaabo adag weeyaan Premier League Allah geedkan hal mar kufto waa laga kormaraya meesha waka McAllister ba Liverpool dib ugu soo laabanay ciyaartan kadib markii FA Cup uu seegay Alcantara still qudhiso dhawaan buu iman doonaa laakiin ciyaarta wali kama soo gaaro laakiin waxa Liverpool wax ka maqnaanaya still Mohamed Salah Tsimikas Matip Pajetic iyo Endo Chelsea kulwil ba ka maqnaan kara laakiin waxa Chelsea ay heli doontaa Nkunku iyo Melo Gusto Weyane xilli sidoo kale Nicolas Jackson uu dib ugu soo laaban kara ciyaartan haduu ka soo gaaro runtii Africa finish waa tii laga soo reebay ugu kulanka oo kulan lagu caajiso hadii caawa xilli dambaad aragto iyadoo ciyaartan la kala badin waayay ha wareerin ama xanaaqin maxay la hadda ku sii sheegay kulankan waa kulankii lagu caajis jiray sanad walba marka la ciyaaray waxaan raanaa ar kulankii caajiska la ciyaarayay ma la kala badiyo waxa uu noqday kulankan mid wuxuu noqday kulankan taariikhda kulan horyaalka ingiriiska ugu bareejaha badan buu noqday soo waxaad arkaysaa labadan tiim Chelsea Liverpool todobadii ciyaar la soo dhaafay tartamada dhan ay ciyaareen bareeji bay galeen xataa finaalada rigoor la isla aadayeen yaa marka waa kulanka ugu bareejaha badan baa lagu leeyahay runtii todoba ciyaar la soo dhaafay oo la kala badin waayay war waxaan wax lagu yaa wax laga yaabayaan runtii yaa marka ciyaartan waxa la leeyahay caawa hayaabin daruu kale waa masuurta gale waliba Liverpool hal ciyaar ba uunse laga badiyay 11 ciyaar la soo dhaafay Premier League ay Chelsea la ciyaareen 4 ay badiyeen 6 ay bareejo la galeen laakiin sidoo kale Liverpool wax guul ma gaarin 6 ciyaar la soo dhaafay oo ay Blue la ciyaareen 5 bareejo ku dhamaatay hal Liverpool ayaa laga badiyay marka aad eegto laakiin Liverpool mar walba xataa hadii caawa gool laga hormaro waa niman isfurdaamin kara tusaale ahaan Liverpool siisakan waxay ka heshay dhibca badan iyadoo ciyaarta hoggaanka laga qabtay kadib way isfurdaamiyeen ama way badiyeen ama way bareejeen waa kooxda siisakan ugu fiican weeyaan Premier League isfurdaaminta xitaa hadii gool laga hormaro way isbadbaadiyaan sidoo kale Liverpool waa unbeaten 14 ciyaarood oo la soo dhaafay horyaalka waxa guuldar ugu dambeeyay September ciyaartii Tottenham markaasoo yacni laga soo afjaray yaa waxay ciyaartay xataa 32 ciyaar la soo dhaafay halka ciyaar ay laga badi weeyaan nimanku niyo looma dhawaa karo
هل عيار بان السكال لقى بدين ونتي هل عيار بين جول وين وتيم يونايتد هل عيار لقى بدين واتها خليفة بول عيار ما قش ما مدد الله يسكره وأنا من شبه ولبا متكسر كم إذا سجل كي جول وده بليف بول إدل نيسي وحي إدل ليان خيبت الله بعد مركان ما كان جوله شدو خيبت الله بين لي ما دام لو كلب وهمي كسر هذا كلن كيسي لاب غلط إنه جول استبرم ليجا سدح بخل تمان يزيد عيارات تاريخ ذا توبرح كذا نقصية بدنا جولها كلهم يركو جاروح وها بجواريولا ولما جلس مرك حاجة دكتور وحيدوني أن أفر عيار في حتى إن بديا مركي جوه ريسي تن إي سبتمبر أكتوبر إلى لبا كلاتي لبا دي سدوك وحيدوني أن برو يا إني كبر بديا هو جامي عشا تاريخ ذا جلس وحوي أن كحد كلية كلهم أقوم بدنا جرا علي كوحة هو جامي نيه ريالك سديت إي تمن عيار بريميليج أو إي جلس كورتي ما دي كوحة كوب اللابان يا مالنتا هو جان كبريميليج سدلي بروكره يا وي جرا عي وي كبدنيين مركو هو تاريخ ذا كحد كلية هو جان كوهيا مل ساري كرتا مدى كلا بالمر يا وحو هيستايمي كسغال عيا سغال جول برميليغا تن يو اكتضوادي اكتوبر مركو جول كيس وغري للرونتي مدد هاسكري محمد صالح يا عيا ان جول كبدا يساقر لي ولبا نينكا كان كولي سغال جول للي برو شانكا ميدو حكو ماني بنالتي ولبا تسيسك لسودا في عيارتو او جولاش بدنا جلسي يسايمي كاكولا بدن يدو ولي قيبتا لحوريان كلامرايو اي سيسا كوردن بوجستينو لاكو كودي بين يكلب نسك عليو هل عيار ام بوكبدي لويتون عيارود ويهي سكوري ماذي ماستر يوردين كولب عيارتك الهبين كوا سيتي او بان ليلا عياري دون ترونتي وان عيارتو ان كو غاري دون عيارتو ويني تنبا او سوهوريسي مان سيتي هالان با مركو غوريسو عياري دون عاوة تن اي لحدي ديسمبر او او كمخنا ويران لاو بلو كمخنا استيل غول الانتين سيدي ميش او تالايو افريتوان غول بوحكا ليه هاي لغم هوريو بان لي وحاي كيستي فوفاني جلسي لكن اوغو سيتي wax yariyan kama dhaawacno guardiola saxay u dambeeyay wuxuu sheegay war kharacan leh oo mucaaradka kana xiriiray hal yariyan dhaawacay ma qanuuro waa isku soo laabanay wali la isla ma helin ragii liman sanadka hore ka caawis dakhliida koob ee de bruyne halan easton wali la isla ma helin si sakan ya ahwaka kulba wax liga sajaanta qaadi lahayn ederson iyo john stones waa fit akanji qulis uu soo laabtay de bruyne caawu ku soo bilaawday safka leey runtii city way is wada heshay gabi ahaanba waka mid kale man city waxa ay iminku todoba ciyaaro ay hadda badinayaan todoba ciyaar soo xiga tartamada oo dhan marka matoorkoodu waa kacay waliba saddex koo ciyaarood bay ambition kuugu gooda oo caawa lagu ciyaarayo wiilkii soo company waana kor imaanaya mid kale championska england ee city crisis kan saddex daqiiqo un bay dhacday in gurigooda hoggaan looga qabto waati tottenham ay gool kaga hormarisay yaa waa ka mid kale Pep Guardiola kulankii tumtada ayuu doonayay Burnley ka badiyay hore wuxuu kaga soo badiyay 16 jeero waa koox uu aad kaga adag yahay mid kale Alvarez ba habeenka doonayay inuu gool ku dabaaldego wuu iman shaah dibrun asaga dib ku tahay yaani inta badan keed buu ka imaanayay 4 sano jeer buu habeenka u dabaaldegayaa mid kale Foden ba 7 dhaliyay 7 caawiyay 13 ciyaarood oo home ka Man City si kan uu ka soo muuqday marka caawa City waka dhankan Spain La Liga Barcelona ayaa tan ka jaban tahay Xavi xitaa yiri waan baxaya baa uu ciyaareysa waxay la ciyaarayaan kooxda Osasuna wana Barcelona da habeen dhawaad ay ku dhacday ceebta ah in 6 sano markii ugu horeysay Barcelona La Liga looga dhaliyo 5 gool wana kooxdi shanad sida yeelay taariikhda Barcelona kooxda habeen dhawaad ku baasha Sheffield Real laakiin 6 sano markii ugu horeysay Barcelona jawaan laga dhalinayo waa tuu yiri Xavi markuu baxay Catalan marka labaad sidii bay badiyaan 4 ciyaar soo dhaafay Osasuna ay la ciyaareen xilli Barcelona hata si sakan 46 gool laga dhaliyay 32 ciyaaro tartamada oo dhan waa in la mid ah intii si kala soo laabnaan laga dhaliyay baa iminka laga dhalay rodi yani aad ugu jaban tahay cida ninki Lewandowski ahna marada ka dhacsan oo si sakan xaaladu waa bedel la yahay waxaan warka ugu dambeeyay maanta ka soo baxay isbeen shiriyan still in suurtagal tahay macallinkii hore Madrid Jose Mourinho inuu noqdo doona tababaraha ee Barcelona warkaas baa sheegay war ayaa jira noocaya oo isbeen ka soo baxay saakay oo la wada akhrisanayo lagu gaxweynayo saakay wargeyska gaar ahaan ee Spain ka soo baxay ABC loo yaqaan yaa wuxuu leeyahay Mourinho wakiilkiisa Mendes ayaa wali Barca ku cadaadinaya u bandhigaya in Xavi bedelkiisa guulaha uu noqon doono Mourinho yaa marka Deco ayaan halkaas wuxuu ka yahay director Decona wuxuu ahaa ciyaaryahankii Mourinho la qaaday Champions League 2004 marka Mourinho waxa weeyaan maadaama laga soo raacday Roma marka kale Barca ayuu taageero noqday oo sidoo kale taageero ugu noqday 2008 kor intaanu Inter uuna aadin marka Mourinho way hor waxa dhacjisay inuu aad ula soo dagaalay Barcelona barigiisu watay Inter iyo barigu watay Chelsea iyo sidoo kale Madrid yaa waliba waqtigaad markaad fiiriso wayiisa Barca wuxuu ku rimaaday 27 jeer
wuxuu ka badi 8 jeer 10 jeer baan laga badi hatta wuxuu waa isaga nin ka qaaday Barcelona sagaal dibcood ka qaaday liiga isagoo Madrid jooga waxaanu ku qaaday markaas Realka 100 dibcood 2012 markaa Mourinho still waxay war ku sheegayaan inuu noqon doono tababare xiga Barcelona oo wakiilkiisa ayaa waxa aad isugu dhow yihiin madaxweynaha kooxda hatta Deco director ka Barcelona Mourinho way soo wada shaqeeyeen oo player buu ahaa Virgo Mourinho koos ciyaaray waka dan kale Tuchel ayaa la sheegay inuu doonayo markan inuu Spain tababar ka noqdo u yiri halka baan rabaa sidoo kalena Barca waxa loo soo jeediyay tala hadii xataa Xavi bedelayaan Messi iyo ku bedelaan inkastoo Messi dadka hor yiri anuu tababar ma noqonayo waayihiiga ya hadda waxa la leeyahay war Messi tababar ka dhiga waxaan mid ah qaba laacibka hore Ingiriiska khadka dhexe ugu ciyaari jiray Dani Murphy wuxuu leeyahay war marka Messi haa uma madan buu leeyahay waana ninka Barca soo ciyaar waayisa kulamo badan koolada sanad soo joogay 672 gol dhaliyay runtii la qaaday 35 koob waana ninka ugu Ballon d'Or badan taariikhda kamal daariga taradaas ta Barcelona waa loo soo jeediyay xalay Arsenal ciyaartoodu ka dhex kacday inkastoo ay guuleysteen xilli dambe ayaa gool inta laga dhaliyay barbar laga dhigi gaaray mar badan ba Arsenal khaladaad sanadkan gool ugu dhashteen Sanchanki waxa la arkay Ben White oo xalay isku fakanaya oo Ferris la gaariga waa rabay marka baa la kala celiyo Arteta balse wuxuu baasha ku cunaamaday umarada ku celiyo wuxuu yiri waan jeclaa uu leeyahay xamaasada ay sameeyaan ya xamaasadoodu waan la dhacsanahay uu leeyahay runtii tababare Arteta yaani in guusha loo wada dagaalo cidii matoorka u kacayaantaan guul way isdaba joog waka xilli Jesus wari hal gool ku dhalay ka dhigan yahay in aan laga badin ciyaar Premier League marka uu gool dhaliyo imigu waxa la maraya 6 ciyaarood oo unbeaten u yahay markuu gool dhaliyo aan laga badinin tiimkiisa xitaa saaka xalay waa shaqulay inkastoo sikan goolasho yar yihiin wuxuu haystaa 10 gool 10 ka badan uu caawiyay waa sanadkii labaad si sikan midaas sameeyay uu joogteenaya bandhigiisa ma ahan sida Rashford ka oo xal hor tusan dhaliyay sanadka indhaha taagtaagaya ya marka waxa weeyaan Raad fiiris Rashford Sisaka iyo Sisaka marka la fiiriyo Premier League Sisaka wuxuu dhaliyay Rash 17 gool laakiin Sisaka 4 gool buu marayaa Sisaka 7 gool taa tamaan maray sanadkan jaban yar in yar buu marayaa marka waa dadka hadda kor idii jiray Bukayo ba malaha ka romba oo joogteen kara bandhigiisa ya hadda laba sanad isku xiga inta uu Bukayo marayaa xilli fandaaj uu beeni warka sheegay saacad ugu dambeeyay in hadalkiisa si qaldan baa loo bedelay buu yiri wax saacad ma la soo wariyay fandaaj uu yiri kadib kala markuu baxay in asagana aan ogeyn mustaqbalka si aan ugu waxda ka baxayo waxaan kan heshiiskiisa ka saartay 18 sidii bro rali bulu wala aan ya barsiimo wuxuu sheegay warkaas in dhinac kale loo dhigay uu ciyaariyanku sheegay in Liverpool uu nafta u horeeyo aanu meel kaga socon ya marka wuxuu leeyahay fandaaj ya still Liverpool baan ahay shaki kama tagna mid uu leeyahay runtii waan sii joogaya waa si la ku qiray arin aad u dhag ba ag yaalo Liverpool arin culus ba ya Liverpool iyo maxay yelay kulan baan naga tagaya hatta shaqaliisa way raacaya macalin macal shaqaliisa raacayo leey runtii marka wal adag baan noo taluuri laakiin wuxuu aniga ka shakin Liverpool la isbaan ahay hatta Liverpool isku dayday in daari tirkeed hor dib u soo celiso waa ninkii keenay saxiidii weyna fandaaji Maxamed Salah iyo Alisson Radi yero in dib u soo celiyaan wuu diiday baa leey runtii waka xilli Pep Guardiola wuu ku dugtay ninkii saaxiibkiisa Klopp inkastoo ma la duu maamada uu yiri Klopp hadduu baxay yiri hadda kadib waa iska seexan karaa Liverpool kulmadan la ciyaarayo walwal badan kama qabo marka Guardiola mar mustaqbal wax lagu duu maalo weyd ya aka shaqeyn uraan ma istana dadan baan si joogay ruux ay wadaaya dad waxa ay laayeen kulab gordeel loo baxaya wuxuu meesha inta uu socday waa raaxisnu yahay wuxuu sheegay saacad ugu soo dhaafay wuxuu 8 sano halkan soo joogay wasnaad aad u badan still saarsan igu noqon doonta ruux aad meesha aan joogi doono ya meel uma socdo waya macna sidoo kale ninka kulab isagoo kor ka maray wuxuu yiri haduu kulab yiri macna in rajay iga dhacay yiri macna gordeel wuxuu in rajay waxa laga helay guulaha marka guuluhu way suuray in rajay ka dhamaanaya wuxuu yiri gulu waxay ka caawinayaan inaad energy badan hesho laakiin marka kulmada laga badinayo ya wadaaleysa marka wuxuu leeyahay anigu energy ma dhamaan burad oo kulmada energy kan oo kala jeeday macna isla waan guuleysanaya ciyaaraha yani koob baan ku guuleysanay oo kala jeedayo taasna waa tan Africa Cup Nation ya ba ka soconaya xalina Morocco la reebay wallahi xalina ma yaabina waa yaabidi jir waa yaabi sanadkan koobka dhan waxa isugu soo haray jaabe isugu soo hartay wadamada ugu qiimeynta sareeyay dhan way hareen waddanka ugu qiimaha sareeyay FIFA dhan ee African wuxuu ahaa waddanka Morocco oo 2013 joogay waa waddanka African ee qiimeyn fiican ka joogayaan ee wadan badan Yurub xataa iyo America ka sareeyaan hadda xal waa la reebay oo Bafana South Africa baa laba gool ku garaacday xilli Hakimu ka khasaaray waddanka bareejada goolka bareejada xilli dambe bareejay lahayn waan ka dhigi lahayeen waana lulubay xilli dambe amar badax taariikh roosa baa la siiyay marka taas waxay ka dhigan tahay Algeria oo qiimeynta sodonaad ka joogta Senegal oo 20aad ka joogta FIFA Tunisia oo 30aad ka joogta
مراكش مزدحات كتشوكتها إيجيبس مزدحات كتشوكتها جيبيهام وانا رهبي ودمادي وود السري أفريقيا كلن أيام مشك بعد كوب كنا عايز وصل هرجاو إما نيجيريا كل إما كوريك السعودة أنغولا لا عياريان كاب فيردي سود أفريقيا لا عياريان كاب فيردي وين كونغو إيجيني أسرع عيارة كودخفو إيمال أسرع عيارة هدي نيجيريا أي أنغولا صار رهبتو سنة كم بعد أنا كرول معجزة سعودته يعيد هديان بالريم بنك بقية ماشان سدق الحكومة جرت كودخفو مرتقلياشة ودك معجزة كسعودة عيارين كونغ كونغ يجيني يكب فيردي ي أنغولا أو ريو يكور دتكي وينانا ولا رهبي على أي حال مركا ودنك يود لها إيه نقطة ودنك يقول أفريقيا تاريخ الجاري كوب كدون كسم فينال كيس أبد حتى صار ودمادا برتغال كل رهبي سدوا كله هالك إسبان كوي رهبي آهين برتغال كوي رهبي آهين كوي بليج جروب كسو جرعبي آهين يجينا ولا رهبي مركودا مركا دلالة جديدة بقدم بها مخرج جريتي ومركود مركا كيمي حالي وشو قليه تاجرياشة ودن كيس مركو بلنتيك خساري سود أفريقيا واقع مركا جول قط دارينا دبلدي رونالدو كروفتان وكوشو خلاين واقع حلا سون فيلا حلا جراعي نيوكاسل بجراع ديو لبنان وحبتها نيوكاسل بيوتها ليفيا مرنا شنب حلا غرفته حالي نسد حبا لقى كعيم موي سكين هيش كورة إلى هدلت كمدير وبوري سوق وحكاسن كذي سعدا ما نتبري أيو حرمية ففانها كانوا حاخدتي كوحدة أي تفاق ستيفن جيرارد أسكوات كينيا فرنال تيم كيسن نصر بوكسو تغيو وصاحبي المدقل.